warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada dawladda Soomaaliya ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose kaas oo qasaaro lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xooga ayaa waxa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 13 dagaalyahan oo ilaala u ahaa sargaalka la dilay waxa lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Shire waxaana Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Janaale ku dilay horjoogi Maxamed Nuur Shire oo argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo 13 dhagar qabe isla markaana ilaala u ahaa sida lagu yiri qoraalka soo baxay taliska ciidamada xooga dalka sidoo kale waxa qoraalka intaasi lagu sii daray in sargaalkan iyo xubnaha kale ee lala dilay ay qorsheenayeen weeraro ka dhana ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka xooga dalka ayaa ka hortagay dhagar qabe argagixisada iyo wixii ay soo maleegayeen waxaana lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan deegaanka Janaale sida lagu yiri qoraalka dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo guusha ay ku sheegteen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed laguna dilay dhagar qabahaasi ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab xaaladda ayaa haatana mid degan waxaana howlgalkan uu qayb ka noqonayaa dhaqdhaqaaqyada military ee ciidamada Soomaaliya gaar ahaan kuwa dowladda ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay aad u laba jibaartay weerarada ay ku hayso dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ay si weyn isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyadooda shalay waxaa dagaal faraha looga gubtay uu ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe inkastoo ay ku geeriyoodeen saraakiil qiimo iyo qaya ku lahaa una soo baxayay qaranka Soomaaliya haddana de howlgalkan maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen ciidanka xooga dalka in loogu aargudayay saraakiishii shalay ku geeriyooday howlgalkii la doonayay in deegaanka Basra looga soo afjaro argagixisada ku geeriyootay Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa culays aad u xoogan uu ka soo kaga imaanayay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale diyaaradaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa iyaguna ciidanka xooga dalka ka taageeraya sidii loo soo ciribtiri lahaa kooxdan ku fogaatay dalka isla markaana baabi'inaya banaysteyna dhiigga shacabka Soomaaliyeed haddaba dhageystay wixii ku soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena kale fadlan ishi ku hay bartan muuqaalkana la garee si uu dad badan u gaaro mahadsanid.